ليش ايام عنك هو ذا مستلاك ايام تا ملسك وضال تلاك فينا الى فينا من سؤال تلاك مصطلا لا تلاك واسع انا ما اوسع واي بباده الى ما هواي وح استباي مال عنق الم هذا قيسه تلاك قيسه وح استباي مال ما كان عبد الرحيم واقف يعني waxaan ka qosgareynaa Soomaali dadadeed waxa ku wareegay ana meel xadidan oo annaga naga xeer ma jirto afrika oo waan diimaada gobol oo laga yimaadaan marka Soomaaliya laga ciribtiro dadan goboladii nagu iimaana iyo wadamada nagu dirsi ahaan ay nagu iimaanayaan ayagoo wax talaal ay qabaan marka meesha ayaa sabab u kirtay musoo talaal أخبارته ugu muhiimsan waa ololaha talaalka cudurka dabaysha oo ay qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka laga bilaabo 28ka Abriil ilaa 1ka May 2019 faafida cudurka dabaysha wili waa qatar ka jirta dalkeena Soomaaliya ololuhu wuxuu ka dhici doonaa dhamaan gobolada bartamaha iyo koofurta ee dalkeena ololaha waxa loogu talagalay inuu ka hortago inaysan caruurteenu asiibin naafoobida uu sababo cudurka caruurta talaasha oo ay isku talo xumaan tacabsiisa talalta mar noqda tirada ay loobina taamiga ku hay waa tirarkii caafimaadkooda tagis lahayd wixii baad diijo wixii baad ka joogo wixii meel kasta joogo inay ilmahooda ay geystaan talaalka dabeesha waa muhiim dhammaan talaalku waa lacag la'aan xasuusno dhammaan caruurta daadoodu way ka yartahay halka sano waa in loo sii wadaa si uu dhammaystaan talaalka caadiga ah ee xarunta caafimaadka ee ugu dhow si looga ilaaliyo caruurta curyaamid iyo cudurrada dilaaga ah Tawakkal Express waa shirkad leh khibrad ka badan 20 sano waxay bixisaa adeeg 24 saac dab ah. Tawakkal adeegyadeeda waxaa ka mid ah online money transfer, e-tawakkal, mobile money transfer iyo Ameno. e-tawakkal money services waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad telefoonkaaga ka dirsatid lacagaha adiga oo jooga meel waliba. Akaunka e-Tawakkal waxa uu kuu sahlayaa in aad lacagahaaga ka isticmaashid taleefankaaga meel walba adiga oo jooga.